maalmihii u dambeeyay warbaahinta Soomaaliland ayaa si weyn wax uga qoraysay in wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi uu magacaabay la taliyaal kala duwan oo tiro badan. Haddaba wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa arrintaasi war saxaafadeed kaga jawaabtay iyadoo gabi ahaanba beenisay inay jiraan la taliyaashaasi. Waxaan u dhignaa war saxaafadeedku wasaaradda horumarinta maaliyaddu waxay qaranka ugu xil saaran tahay hagidda maaraynta dhaqaalaha guud ee dalka. Hawshaasina waa mid u baahan karta aqooneed oo dheeraad ah. Sida ogid waxa wasaaradda horumarinta maaliyadda caddeynaysa inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya in wasaaradda horumarinta maaliyaddu magacowday la taliyaal. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa baraha bulshada, mareegaha iyo wargeysyada qaarkood dhex socday in wasaaradda horumarinta maaliyaddu magacowday la taliyaal. Wasaaradda ma dhammay magacaabin la taliyaal maadaama la mamnuucay magacaabista la taliyaal aan daruuri ahayn. Waxaase wasaaradda shaqooyinku meel gaar ah u dirtay khubaro laga faa'iidaysanayo aqoontooda khibradooda iyagoo si mutadaynima uga qayb qaadanaya howlgallada horumarineed ee wasaaradda. Sidaa darteed waxay wasaaradda horumarinta maaliyaddu halkan ka caddaynaysaa in warkaasi yahay mid xaqiiqada ka oo saliyara toona lahayn ayaa lagu soo gabagabeeyey war saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo ku seexay madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha ee saxaafadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Mustafa Axmed Cali Diiriye Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.